أحمد إسماعيل إبراهيم ورعديه وكم إذا ها كلها دحيح حسب جوادني يا شير شرايد وكوقبتي مقالة برعة وحكوشة جين ويسكع سلاح حلكي يحب النمادي حسب جوادني وكهي يسوقه كهلا يا صوبته ويسكع سلاح حسب معارض كاي وادني يا وحيري أنا جو مقعد هاي أحمد إسماعيل إبراهيم أو كم قعدر ورعديه وحنكم حسب جا wadani goliisi dhexe bergi dhawayto la doortay een maanta halkan waxaan ku cadeynaya aan damacsanayn inaan isku soo jeediyo inaan iska casilay xubinimadii iyo taageeradii xisbiga wadani sababtuna waxay tahay ee beeshiyan ka soo jeeday oo deganeyd eeriyada Jaanqabar Dabaqabad Maxamed Gaas Taalabuur iyo meesha la yiraahdo een xisbigaas deegaanka aan ka soo jeeday aan soo sheegay wax taageero ah waan uga waayay aniguna waxaan awoodi waayay inaan ku maaweeliyo xisbigaas been een marka waan iska casilay xisbiga waxa aad loogu eedeynayaa aad loogu dhalinayaa inuu u aftuuban yahay niman ka soo duulay Soomaaliya oo qadiyada Soomaaliland ka soo horjeeda oo damacsan in ay Soomaaliya ku daran Soomaaliland beeshaydu waxay ka mid tahay dadka aadka ugu adag qadiyada Soomaaliland waxaan taageersanahay ee xisbiga xaakimka oo hormoodka ka yahay Axmed Siilaanyo ee musharaxana uu yahay Muuse Biix Cabdi waxaan kaloo aad iyo aad u taageersanahay mashruucyada horumarineed ee ka socota dalka ay ka mid tahay shidaal baarista dib u warshadaynta iyo waxyaalaha kale ee soo socda haddii la rajaynayo waxaan doonayaa in xisbiga wadani aan been lagu maaweelin xisbigaas wax taageero ah beesha loogama hayo waxaan leeyahay xisbiga wadani inaanay beeshaasi haba yaraatee wax taageero ah u haynin oo xitaa hal cod iyo hal qof aan uga waayin mahad Cali Goodir TV-ga caalamiga Star Burco